soonaha 21 waa goobta uu ku yaalo saldhigga hawada ee ciidanka cirka Mareykanka. Goobtaas waxay ku taalaa harada qalalan ee loo yaqaan Grand Lake ee saxaraha Nevada oo 130 km dhanka waqooyi ka xigta Las Vegas. Daawada ay ku soo dhawaada barnaamijkeena xulashada dunida oo aad markasta kala socotaan warbaahinta Horfadhi Media. Soonaha 21 waxaa ka socda gudihiisa arrimo aad qarsoodi u ah, waxaana markasta dadweynaha looga digaa inay u soo dhawaadaan goobtaasi, waxaana markasta lagu arkaa goobtaasi calaamadaha elektroniga ah ee digniinta oo ay ku qoran yihiin iyo kaamirooyinka amniga suga oo ah kuwa casri ah. Sidoo kale wardiyaal hubaysan ayaa ka hawlgala goobtaasi, waxaana sidoo kale mamnuuc ka ah duulimaadyadu inay kor maraan aagga 21, taasoo loola jeedo in dayax gacmeedyada Mareykanku ay kor meeraan goobtaasi, islamar ahaantaana ay leedahay hay marino diyaaradeed oo dherer ahaan gaaraya ilaa 3.7 km. Sidoo kale goob aan iyana sida uga fogeyn aagga 21 waxaa ka jira laba aag military oo sidoo kale laga mamnuucay in dadweynuhu u dhawaadaan. Mid ka mid ah waa goobta cilmi baarista ee Nevada, halkaas oo hubka nuclearka Mareykanka lagu tijaabiyay intii u dhaxaysay qarniyadii 1900-meeyadii ilaa 1900-meeyadii. Midka kalena waa aagga tijaabada ee tababarka ee Nevada Testing and Training District. Dhulkaasina wuxuu ku fadhiyaa ama daboolaa in ka badan 2.9 mayl oo ay ka oo dhul ah sida laga soo xigtay militariga Mareykanka. Rugtani waxay u mateshaa ama ugu fadhidaa Mareykanka goob caalami ah oo wajiyo badan leh, iyadoo lagu sameeyo tijaabooyinka iyo tababarka. Soonaha 21 waxaa la aasaasay intii lagu guda jiray dagaalkii qabowbaa ee u dhaxeeyay Mareykanka iyo midowga Soviet, iyadoo jeedku ahaa sidii loo dhisi lahaa goob lagu tijaabiyo laguna casriyeeyo diyaaradaha oo ay ku jiraan diyaaradaha sahminta ee loo yaqaano Black Bear. Inkastoo aaggan la furay 1915-kii, laakiin CIA-du waxay si rasmi ah u aqoonsatay jiritaankeeda bishii Agoosto 2013-kii. Sidaas darteed 4 bilood kadib ayaa CIA-du shaacisay, balse madaxweynihii hore ee Obama ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee Mareykan ah ee ka hadla aagga 21. Dhanka kale, iyadoo ay jiraan macluumaadka rasmiga ah ee halkaasi laga heliyo, haddana waxaa la rumaysan yahay in militariga Mareykanku ay weli u adeegsanayaan aagga 21 si ay u cusboonaysiiyaan diyaaradaha cusub ee jiilka 6aad, iyadoo ku dhawaad 1500 oo qof ay halkaasi ka shaqeeyaan. Annie Jacobsen, oo ah qoraa taariikheed oo wax ka qortay aagga 21, waxay u sheegtay BBC-da in goobtani ay ku jiraan qaar ka mid ah kuwa ugu casrisan barnaamijyada sirdoonka ee adduunka, waxayna Jacobsen intaas raacisay in aagga 21 uu yahay xarunta tijaabooyinka lagu sameeyo, iyadoo sidoo kalena cilmi baarista diyaaradaha U2 ee qaabilsan basaasidda iyo sahminta la bilaabay sanadii 1911-kii, halkaas oo hadda heerkeeda farsamo tiknoloji ee casriga ah la gaarsiiyey nooca diyaaradaha droniska. Waxyaabaha aadka u qarsoon ee ku xeeran agagaarka soonaha 21 ayaa gacan ka geystay inuu noqdo mid xiisihiisa wata, iyadoo loo aaneynayo in goobtaasi lagu qarinayo noolaha hawada sare ee inta badan lagu xanto inay ku nool yihiin ee suxuunta wareegta ku duula. Suxuunta duusha ee loo soo gaabiyo UFO waxaa aaminsan dadka caalamka badankooda, waxayna ku doodaan inay arkaan mararka qaarkood. Waa walxo u samaysan qaab sida saxanka ah ama goobada. Waxaa bulshada badankeedu barteen markii wargeysyada Mareykanka ka soo baxa ay qoreen in saxan duulaya uu ku soo dhacay gobolka Texas ee Mareykanka markii ay taariikhdu ahayd 8 July 1947. Maalmo yar ka bacdiina waxaa soo batay dad sheegaya inay arkeen suxuuntaasi soo dhacday. Haddaba suxuunta duusha ayaa aamusnaan iyo layaab ku reebtay bulshada caalamka kadib markii dadkii arkay ay sheegeen inay ku socdaan xawaare aanay diyaaraduhu ku socon una dhoweyn. Qisooyinka ugu caansan ee arinta la xiriirha ayaa sheegaya in goobta 21 ay ku yaaliin suxuunta nooca loo yaqaano spaceship iyo maydadka duuliyaasheeda kadib markii ay ku burburtay sohdinta Roswell ee gobolka New Mexico sanadu markay ahayd 1974. Laakiin dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inaysan jirin noole iyo suxuuntoon oo halkaasi ku soo dhacay, iyagoo markaasi ku sheegay in waxa halkaasi ku burburay ay ahaayeen baarashuud cirka ka soo dhacay. Hase ahaatee, dadka ayaa sheegaya
arkeen waxyaabo cirka duulaya oo yaab leh oo aanan la garanaynin oo dul heehaabaya ama ag jooga goobtaasi halka dadka kale ay sheegayaan inay afduub kala kulmeen noolaha hawada sare iyagoo markaasi inta ku daray in lagu fuliyay tijaabooyin ka hor inta aan lagu soo celin dhulka sanadkii 1989kii nin loo oran jiray Roberto Rassar ayaa sheegay inuu ka soo shaqeeyay farsamada tiknoolajiyada hawada ee ku taala aagga 12 wuxuuna arkay sawirro shaybaad iyo walxo baaritaan lagu sameeyay oo lagu qaaday qalabka radio carbonka loo yaqaano isagoo sidoo kale sheegay in dawladdu u adeegsanayso xaruntaasi si ay u tijaabiso walxahaas hawada sare ee ku duulaya suxuunta waxaana laga yaabaa xiriirinta lala xiriirinayo aaggan arrimahaas oo dhan inay ku abuureyso jawi jahwareerin adeegyada sirdoonka ee dawladaha kale ee caalamka iyadoo laga bilaabo horaantii 1900-meeyadii uu xafiiska CIA-du ku hawlanaa baaritaano ku saabsan walxaha ama noolaha shisheeye ee hawada sare hadaba si kastaba ha ahaatee waxaa weli la hubin in suxuunta duusha ay yihiin xaqiiq ama propaganda ay dadku aaminsan yihiin hase ahaatee inta badan filimada soo bandhigyada suxuuntu waxay ku xirnaayeen oo macluumaad ka heli jireen aagga 12 iyadoo filimka ee 1996-dii uu ka turjumayay jiritaanka suxuunta hawada sare isla markaana suxuuntaasi weerar ku qaadeen wadamada qaarkood iyadoo filimku uu ka turjumayay mid saaxadda caalamka ka iibinayay aagga 12 iyo siraha ku gidaaman arintaasi oo markii dambe wargeysyada iyo baraha caalamkaba ku reebtay fasiraad kala duwan inay ka bixiyaan iyadoo warbixin lagu qoray wargeyska telegraph uu sheegay in aagga 12 uu barxad ama garoon u yahay suxuunta duusha balse dad badan ayaa isweydiinaya waxa ka socda soonahan ee dowladda Mareykanku qarinayso dadka qaar ayaa daabacay sawiro ku saabsan noole ay waqti kala duwan muwaadiniintu arkeen taasoo sababtay cabsi fara badan halka dowladda Mareykanku ay ka hortagayso gelitaanka soohdinta gabi ahaanba iyadoo lagu muujiyay calaamado dhowr ah waxaana afafka hore ee soohdintu ka bilaabanayo ku taala calaamado digniin ah inaad mutaysan karto ganaax lacageed iyo ganaax xabsi si kastaba ha noqotee haddii aad go'aansato inaad iska indhitirto digniintan waxaad gaari doontaa digniinta ugu dambeysa iyadoo ay ku leeyihiin haddii aad qaado talaabo kale waxaanu haysanaa ogolaanshaha inaan rasaas kugu furno laakiin muddooyinkii dambe ayaa dowladda Mareykanku dib uga laabatay waxayna bilowday inay soo sii dayso warbixino ku saabsan siraha ku duugan aagga 12 waxaana dhowaan warbixinadu shaaciyeen arrimo ku saabsan tijaabooyin military oo ka socda soohdinta iyo inay iyagu ka soo horjeedaan waxa la sheegay ee lagu tuhmayo goobtan oo aysan ahayn meel ay ku degaan suxuunta duusha laakiin ay ahayd saldhig military oo qarsoodi ah iyo in dowladda Mareykanku ay waday inay arrinkan u dayso muwaadiniinta si ay u shaaciyaan ugana alifaan waxyaalo fara badan oo maskaxdoodu ka aaminsan tahay goobtan qarsoon isla markaana ma aysan siinin dadweynaha sirta ilaa wixii ka dambeeyay muddo gaaraysa 32 sanadood warbixin kale oo ay daabacday wargeyska Ingiriiska ka soo baxa ee Daily Mail oo ku taariikhaysan 15 May 2017 waxaa lagu muujiyay in goobta 12 ay tahay saldhigga cirka Mareykanka oo loo qaabeeyay ama loo asteeyay dabayaaqadii qarnigii 1970-meeyadii iyo inay tahay mid ka mid ah meelaha ugu qarsoon adduunka iyo in sidoo kale ay tahay xarun loogu talagalay baaritaanada militariga iyo in Mareykanku uu doonayo inuu qariyo wax kasta oo ku saabsan goobtaasi maxaa yeelay waxaa ku jira mashruucyo badan oo ay ka mid ka ahaayeen diyaaradaha droniska warbixinta ayaa intaas ku dartay inkastoo ay muuqato dokumentiyada qaar oo xaqiijinaya inay tahay goob sirdoon haddana weli goobtani waa sir qarsoodi ah oo ay macluumaadkeeda kaliya og yihiin mas-uuliyiinta Mareykanka ugu dambeyntii waxaa soo baxaysa bayaan ay Hillary Clinton 2016 markii ay u tartamaysay madaxtinimada ku sheegtay inay shaaca ka qaadi doonto siraha aagga 12 haddii ay noqoto madaxweynaha Mareykanka waxayna taageertay dadaalada lagu muujinayo siraha muuqaalka suxuunta duusha iyo inay rumaysan tahay in walxaha qalaad ay horay u booqdeen dhulkeena isla markaana la qarinayay sirahooda laakiin Hillary ayaa ku guul daraysatay doorashadii halka madaxweynaha Mareykanka ee haatan jooga waa Donald Trump uu ka gaabsaday xogaha soo hadinta 12-aad.